madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya laan mudane muuse biixi cabdi iyo wafdigii ballaarna u hogaaminayo maalintii labaad socdaal shaqo ku jooga caasimadda gobolka awdal ee boorama ayaa madaxweynaha soomaaliya saddex neef oo geela ugu deeqay isbitaalka guud ee magaalada boorama isbitaalka dhamarka iyo xabsiga dhexe ee gobolka awdal goobta lagu wareejinayo xoolaha si nool ayaa waxaa goobjoogka ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada somalilan maxamed cali bile meyrka degmada boorama maxamed axmed warsame baradhe tan iyo ku-xigeenka ciidanka suluubta ee gobolka awdal isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka awdal xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada boorama iyo ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada somalilan maxamed cali bile wuxuuna uu faahfaahiyey saddex neefo geela aanu ku wareejino isbitaalka guud ee magaalada boorama isbitaalka dhimirka iyo jeelka magaalada boorama taasina waxay qayb ka ahayd wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ee magaalada joogay oo muddo saddex maalmooda magaalada safar shaqo u joogay oo madaxweynuhuna gartay in dadkaasi jilicsan la siiyo nafaqo markaa saddexdaasi geela waxaan ku wareejin doonaa halkan maanta inala jooga meeyarkii magaalada caasimadda boorama iyo taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta oo isaguna halkan nala jooga isuduwiya caafimaadka ee gobolka awdal ayaa isna nala jooga madaxdii kale gobolka iyo madaxtooyaduna way nala joogaan cabdirasaaq iyo maxamed sheekh daahir marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in dadkaa jilicsan maanta la gaadhsiiyo nafaqadaasi saddexdaa geela loo qaybiyo saddexdaa meelood oo ah isbitaalka guud jeelka iyo isbitaalka dhimirka marka waan idinku soo dhoweynaya waan idinku wareejinaya xoolahaasi madaxweynahana idin soo dhiibay arrinkaasina waa kolley waa si caada ahayd oo mar kastoo madaxweynuhu magaalada yimaado waa dhaqaale ama nafaqo uu siin jiray dadkaa jilicsan marka insha allah waxaan rajaynaana in dhaqankaasi sii socdo oo mar kastoo magaalada la yimaado dadkaa jilicsan waan loo gargaaro marka waan idinku wareejinayaa xoolahaasi sacaadatu meyer iyo taliya ku-xigeenka iyo isuduwaha caafimaadkaba iga gudooma waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. bismillahi raxmaan raxiim ilaahay baa mahadis ka leh. maanta waxaan kala wareegnay saddexdaa neef ee geel ah oo madaxweynaha oo safar shaqo boorama ku joogay uu ku wareejiyey dadka jilicsan leh ay ka mid yihiin dadka dhimirka wax ka qaba dadka dhakhtarka jiifa xanuunsanaya iyo dadka xidhan ee jeelka marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha uu wakiil ka yahay maxamed cali bile agaasimaha madaxtooyadu waa kuwa waxay nala joogay isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka awdal taliya ku-xigeenkii jeelka waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waana dhaqan hore u soo jiray waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iminkana waxaan ku wareejinayaa isuduwaha iyo taliya ku-xigeenka jeelka oo saddexdaa neef ee geela la wareegaya haddii ilaahay idhaahdo maxamed xasan ismaaciil shadbere wararka telefishinka saha magaalada boorama